حالي حلي سغبرة مقالة مغدشو وحا كده اي رواب مهيغانا كواسو اي كدير سدين داتكا وابكي حالي كده اي مقالة مغدشو ايا كان اي ان ودوين فربادان ومقالة مغدشو قده دا اي بي بادان لح ايقاقان ايا دو مامولك قبل كبنادر حلي هبينا اي كرميرين قدومي كحقينكا هولها قود مامولك قبل كبنادر عمر علي ايا شاقي روابكي حالي كده اي مقالة مقدشو ان اي سن جيسان وح خسارا مركا لغا صوتاقو قوري كدو مي دقمده هول وداق اي مقالة مقدشو اساقوانا هدتك كل لقان مقالة مقدشو كعود صدايه ان اي فران مارناد بيها ما داما او شاقي ودوين بادن ومقالة حد اي بيه بادن فديان مامولكنا اي كشاقين ايان سيدي اي بيها سؤلا من الهايين نمع إلهي نسيي إن روبا وحكودة أي حالي إن مغالا دا مغدوشو وحان سوكر مرني إنتا بادي دقموين كإنتا هنكا قارني دقمدا إن ورديقلي سيدوك كالي بوندير هودان إيو خلوداغو هادا أنتاقن هاي هل كان أنتاقن هاي و دالو إن وامل بيهي آدي وفريستين إن وحان أو سبب أه بيها داتكي أو سوحري ميلهي بيها اي ماري لهايين مركز وحي كسو هارتي لاميجي كسو هارين بيهي ميشي بيهي ورت اي جيلي لهايين وحي اسكي حريداتك ديغانك وحي كسو هارين نانك غانع ستادا وكحونا قف كستا اي سيك كستا با اي ودعان بيها اني هالكان غاران حلقان مركز لجوغو وحاوناك سن امدى اسلامك اني اسكو غرغاران ان اي مارك تي ازغراب سيان meeshii bi mareed loogu talagalay inay ogolaadaan inay biyaha maran meeshii loogu talagalay in biyaha ay fariistaan inay ogolaadaan inay biyaha fariistaan maamul goobka banaadir waxa way wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha in dhibaato kasto haysto hadii aha lahayd biyaha iyo wixii kale ka badanba caaw dhibaatada haysto waa biyo in umada waxeysata iyo umada burka deganba iyo umada degan ee dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran hadii aha lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba hadii la isku gargaaro ilaahay noo gargaara waxaan rajaynaa ummada islaamka gaar ahaan soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan inay isku gargaari doonaan roobku hadda waa uu joogsaday saacadda waa hadda 5:00 subaxnimo waay salaadii subaxa hadda laga baxay waxaan rajaynaynaa in uu roob kalaan inuu imaado waa laga yaabaa inuusan imaan waa laga yaabaa laakiin roobka hor inta uu dhiga aad u fara badan waa dad fara badanaa wax ku naqdeen ilaa hadda ma heeno khasaaro qof ku dhintay ma jirto inta badii ummadani waa la soo badbaadiyay markii laga reebo guri ku dumay holwadaag iyo waaxda xawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelaha laamiyada xalay xilli saqbar ah magaalada muqdisho waxa ka daay roobab muhiigana kuwaas oo ay ku diirsadeen dadka roobkii xalay ka daay magaalada muqdisho ayaa keenay in wadooyin fara badan oo magaalada muqdisho gudaheeda ay biyo badan dhex eegaan iyadoo maamulka gobolka banaadir xilli habeen ah ay kormeereen gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir cumar cali ayaa sheegay roobabkii xalay ka daay magaalada muqdisho in aysan geysan wax khasaara marka laga soo tago guri ku dumay degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho isagoona dadka ku dhaqan magaalada muqdisho ka codsaday in ay furaan marinada biyaha maadaama uu sheegay wadooyin badan oo magaalada hadda ay biyo badan fadhiyaan maamulkana ay ka shaqaynayaan sidii ay biyahaas u dhaamin lahaayeen نمع إلهي نسيي إن روبا وحكودة أي حالي إن مغالا دا مغدوشو وحان سوكر مرني إنتا بادي دقموين كإنتا هنكا قارني دقمدا إن ورديقلي سيدو كالي بوندير هودان إيو خلوداغو هادا أنتاقن هاي هل كان أنتاقن هاي و دالو إن وامل بيهي آدي وفريستين إن وحان أو سبب أه بيها داتكي أو سوحري ميلهي بيها اي ماري لهايين مركز وحي كسو هارتي لاميجي كسو هارين بيهي ميشي بيهي ورت اي جيلي لهايين وحي اسكي حريداتك ديغانك وحي كسو هارين نانك غانع ستادا وكحونا قف كستا اي سيك كستا با اي ودعان بيها اني هالكان غاران حلقان مركز لجوغو وحاوناك سن امدى اسلامك اني اسكو غرغاران ان اي مارك تي ازغراب سيان meeshii bi mareed loogu talagalay inay ogolaadaan inay biyaha maran meeshii loogu talagalay in biyaha ay fariistaan inay ogolaadaan inay biyaha fariistaan
maamul gobolka banaadir waxa waaye wuxuu mar kasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaan lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw, dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda waxaysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaan lahayd qaxootiga iyo kuwa aanu haysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajaynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano, inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5:00 subaxnimo waaye, salaadii subaxa hadda laga baxay. Waxaan rajaynaynaa in uu roob kalena inuu imaado waa laga yaabaa, inuusan imaan waa laga yaabaa, laakiin roobka hor intuu u dhigaa aad u fara badan, waa dad fara badanaa wax ku naqdeen. Ilaa hadda ma haynno khasaaro, qof ku dhintay ma jirto, inta badi ummaddani waa la soo badbaadiyey. Markii laga reebo guri ku dumay holwadaag iyo waaxda xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha, inta badi xalay xilli sakhbar ah magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab muhiigaan ah, kuwaas oo ay ku diirsadeen dadka. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay in wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho gudaheed ah ay biyo badan dhex eegaagaan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir xilli habeen ah ay kormeereen. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali ayaa sheegay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho inaysan geysan wax khasaare ah marka laga soo tago guri ku dumay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, isagoona dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday in ay furaan marinada biyaha, maadaama uu sheegay wadooyin badan oo magaalada ah hadda ay biyo badan fadhiyaan, maamulkana ay ka shaqaynayaan sidii ay biyahaas u dhaamin lahaayeen. Nimca Ilaahay na siiyey, rooba wuxuu ku da'ay xalay magaalada Muqdisho. Waxaan soo kormeernay inta badi degmooyinka inta aan ka gaarnay, degmada Wardhigley, sidoo kale Boondheere, Hodan iyo Holwadaag oo hadda aan taagannahay. Halkan aan taagannahay waa Daalo, waa meel biyihii aad ay u fariisteen, waxaana u sabab ah biyaha dadkii oo soo xiray meelihii biyaha ay mari lahaayeen, markaas waxay ku soo hartay laamigii ku soo hareen biyihii, meeshii biyihii warta ay geli lahaayeenna waxaa iska xiray dadka deegaanka, waxay ku soo hareen dhanka ganacsatada. Waa ka xunnaa qof kasta iyo si kastaba ay u dhacaan biyahan inay halkan gaaraan. Xilligan marka la joogo waxaa wanaagsan ummadda Islaamka inay isku gargaaraan, in ay maaragtay isgarab siiyaan meeshii biyo mareed loogu talagalay inay ogolaadaan inay biyaha maraan, meeshii loogu talagalay in biyaha ay fariistaan inay ogolaadaan inay biyaha fariistaan. Maamul gobolka Banaadir waxa waaye wuxuu mar kasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaan lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw, dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda waxaysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaan lahayd qaxootiga iyo kuwa aanu haysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajaynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano, inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5:00 subaxnimo waaye, salaadii subaxa hadda laga baxay. Waxaan rajaynaynaa in uu roob kalena inuu imaado waa laga yaabaa, inuusan imaan waa laga yaabaa, laakiin roobka hor intuu u dhigaa aad u fara badan, waa dad fara badanaa wax ku naqdeen. Ilaa hadda ma haynno khasaaro, qof ku dhintay ma jirto, inta badi ummaddani waa la soo badbaadiyey. Markii laga reebo guri ku dumay holwadaag iyo waaxda xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha, inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada.